adeer waa lagu garan karaa waa lagu eegi karaa dee nin baaba toogiyaan baad u tahay geela iyo raggayna geela iyo ragguna meesha laacale ee ay dooga ku arkaan bay laacaan marka waxba la yaabine dee waa caadi iyo miyaad eegmada la yaabta adeer may haleega laakiin eegitaan gabadh baan ahay laakiin tii magaalada u qaybin dhaaf saad kala maayaga waaye laakiin adigay dhegayso meel uu ku yaal nafta jecele naruuro indhuhu ku naxaanayo nimcaaba kugu taalana weli adiga nafsiisa yari ma nabadba markii hore way kada loobtay markii ay kacday isu taagtay korba waaba ned tani ya balaan kugu celiyasa yar dhawo adeer naaba kaa kaale naamiyowma doktigaag baatay barkaad raacayso daawo nabashoog haamaan buu yahay hablaha jabiya ma waa hooriyo harihii ka soo haray ballashadaa ka joog naaba kaale kaale waa odayo bale ciradii way caddaatay gabigiis maa masad raacaysaa naasaata mid qajilayn weligaaba doktigaag baad ahayd soo saax bilcantii gurigayga baanba halkan joogtaa haddii ay barjahaygii iyo bidhaanteeda yar weydo habeenkaa buuqa ma dayso barkimooyinkay qarisaa bur yar bay sidataa soo aada garabsa bilaysaan sii ballana labadeenuye ilaa maa barkada bartaan kaa helaya islaantan kugu raran bilis baa kugu raafa mishood ka boqota hadaadaaba lacag leh hablaha barbaarta maad baasha ka raadi wow afkaaga caana geliya bur lagu qabay adigaan ku raacay adeer taan raacayba waa adiga markaa bal ballanteeni uun halkee baa laga helaa aad ka adigtaade shoobkan ballaadhane barta suuqa ku beegan barta suuqa ku beegan ma ka adigaa barta ay u kaala haaj beder shoobka ballaadhane barta suuqa u jeeda
war ilaahay raxmaasan war kuwin dadka aan dhagihiisa iyo dhaayihiisa lacayne qalbigiisa dhadhaab iyo dhagax weyn laga saarino dulka hooyo wax kasto dulka yaalay inta aad ku dhagto dhasbankaaga sidaa ugu tuub maxaa ku diiday waa dulkiina ilaashada dulkiina ilaashada dulka hooyo waa wax wanaagsan dulkiina ilaashada fadlan oo dhasbanka aa ku tuuraysaan waa muraayad suuq weye ka daaya marka village dulkiina inaad ilaashada oo inaad aad iyo aad u ilaaliya jimcada fasida inaad dulkiina village aad ilaaliya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad iyo aad oo mahadsan wala dulka la ilaaliyo sheekh kulaha la ilaaliyo sheekh kulaha la ilaaliyo sheekh kulaha la ilaaliyo Allah ilaaliyo soo dawladdu waa magac waa shicibka dawladdu aad ka sheekh dalkan